hay'adana wadsugida iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubaland ee Jisa oo mid ka mid ah xarumaheeda ku soo bandhigtay 20 nin oo dokumentiyo sharci darro ah u adeegsanayay gaadiidkooda maadaama ay ka mid ahaayeen gaadiidleyda ka shaqeeya magaalada Kismaayo ee taksileyda ah. Sidoo kale saraakiisha hay'adda waxa ay sheegeen inay gacanta ku hayaan shabakad dokumentiyada sharci darrada ah ee gaadiidka ka shaqeeya oo raggani lala soo bandhigay ay xiriir macaamiil la yeesheen kuwa oo iminka baaritaan uu ku socdo. Marka baarista la soo dhameeyana la soo bandhigi doono, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka dowlad goboleedka Jubaland Maxamed Cabdi Salaad oo madasha raggani lagu soo bandhigay kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in raggani ay wajihi doonaan cadaaladda maadaama lagu qabtay falal ka baxsan ammaanka iyo shuruucda gaadiidka, isagoo sidoo kale uga digay gaadiidleyda kale inay ku dhacaan arintan oo kale. Todobaadyadan aan ku jirnay waxaa socday exercise oo ahaa wadooyinka gawaarida iyo magaranaysa leysinka iyo logbooga iyo magaranaysa stickerka iyo howlaha wadooyinka iyo canshuuraha gawaarida lagu baarayay. Exercise-kaas dhexdiisa waxaa kasoo baxay waxyaalo badan oo ay ka mid yihiin in ay lagu helay magaranaysa leysinka oo dad badan oo wata leysin forgery ah oo been abuur soo samaystay. Waxaan meeshan ooga mahadcelinayaa qolada amniga arintan gacanta ku qabatay iyo dadkii kasoo wada shaqeeyey. Dadkan hadda gadaasheeda fadhiya waa dadkii leysinka been abuurka lagu qabtay, kuwii soo samaystay iyo kuwii usoo sameeyeyba ayay isugu jiraan. Runtii wasaaradda ka wasaarad ahaan waxaan u sheegaynaa dadka reer Jubaland ama reer Kismaayo, wasaaradda gaadiidku waxay samaysay ama u degsan qorsho arintaa ay uga hortagayso. Hadda waxay ka dambeeyo insha allah arintaas dadku waxaan ka codsanaynaa ama aan faraynaa in ay arintaa ka waantoobaan. Arintan macnaha maadaama uu adduunkii digital iska noqday wax kasta uu sahlanaaday, laakiin wax kasta dhammaad uu leeyahay. Waxaan dadka u sheegaynaa dadkan hadda waxaas goostay ee ku dhex jiray iyo kuwa dambe ee qaadan rabay ama hadda haystaba waxyaalaha foojariga ah inay ka waantoobaan. Waxaana u sheegaynaa oon digniin ku siinaynaa muddo 3 bari gudahooda inay ku goostaan leysinka rasmiga ee sharciga, leysin been abuur ama feega inaysan qaadanin, oo ay qaataan jidka fiicnaa ee loo mari lahaa wasaaradda gaadiidka ay u maraan oo leysin sharciyeysan ay qaataan. Dadkan iyo asxaabtii la shaqeynaysay, kuwii sameynayay iyo kuwii maqlisiinta ah iyo kuwii loo goynaya kulli, insha allah waxaa la dhiilgelin doonta maxkamaddana laga warsigi doonaa, xaggaasa loo gudbina. Hadda nabad sugidda ee Jisa ayaa dadaalo ku bixinaysa sidii bulshada ku nool dowlad goboleedka Jubaland ay ugu naloon lahaayeen nabadgelyo iyo baraara ah, waxaana intaasi beddelkeeda hay'addu ay gacan bira kala hortagaysaa cid kasta oo sameysa qalqalgelin amniga iyo badqabta bulshada ku nool dowlad goboleedka Jubaland. Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.